hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa gaarsiisay deeq kala duwan oo ka kooban raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb. Ugu horeen waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan, kaasi oo faahfaahin ka bixiyay deeqda ay gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb, isagoo tilmaamay deeqdan inay qayb ka tahay barnaamijka taakulaynta iyo afurinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo uu jiro sicir barar baahsan oo dhanka raashinka qudul daruuriga. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Dr. Xabeeb ee degmada Kaxda, annagoo soo gaarsiinay gargaar ka kooban bariis, bur, sokor, saliid iyo timir. Waxaan ugu talagalnay dadka halkan ku xareysan oo lagu daweeyo xagga maskaxda ka xanuunsan. Sida aan warka aan ku helnay, waxaa ku jira halkan 160 rag ah iyo 60 dumar ah oo ka yimid dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah in badan ayay halkan ay joogeen, qaar waxay u joogaan macnaha aan ehel lahayn. Marka Dr. Xabeeb, waan uga mahadcelinaynaa inuu isu xil saaray in dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan uu daryeelo. Qofka markuu maskaxda ka xanuunsan yahay waa ka duwan yahay markii xanuunaha kale uu qabo, oo wuxuu u baahan yahay gargaar iyo daryeel dhammaystiran. Marka waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, hawshaas aad u istaagteen iyo mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad caama oo noo wada taalay dhammaanteen, haddana dadka Soomaaliyeed. Marka fardo kifaayadaas ay naga rideen, waa ugu mahadcelinaynaa. Barnaamijkan aan maanta halkan aan keenay wuxuu qeyb ka yahay barnaamijka mashruuca bisha Ramadaan aan u talagalnay inaan gaarno aan caawinaad gaarsiino inta aan isleenahay u baahan yihiin ee bulshadeena ka mid ah in ka mid ah. Dabcan baahidu way badan tahay, waxaan bixinaynaa ma wada gaari karaan. Sidaas darteed ayaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, meel kasta ay joogaan, ganacsada Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan caawinta iyo garab istaagga intuu baahan in la caawiyo. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dr. Xabeeb, madaxa isbitaalka dhimirka ee deeqda gudoomay, ayaa uga mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation caawinaada ay soo gaarsiiyeen, isagoo tilmaamay in mar waliba sidan oo kale ay caawin uga helaan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida arkaysaan, waxaan la tegaynaa raashin fara badan oo ay bisha Ramadaan fadligeeda ay ugu talagaleen Hormuud Salaam Foundation. Waad ogtihiin heerka sicir bararka maanta uu gaaray. Heerka sicir bararka maanta uu gaaray Hormuud shaqaalaheeda, madaxdeeda, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa erlasiyo. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin oo iyana goobta ka hadashay ayaa tilmaamtay in deeqda hay'adda samafal ee Hormuud Salaam Foundation ay muhiimad gaar ah u leedahay dhibanayaasha isugu jira ragga iyo dumarka ku xareysan isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb. Sanad walba markii la gaaro maalmahan oo kale waxaan ka qayb galaa caawimaadda ay bixiso Hormuud Foundation. Waxaa iigu daran marka la imaado xarunta Dr. Xabeeb iyo agoomaha, maxaa yeelay waxaa ku jira dadkeenni ood u jeedin xaaladooda aan isxukumi karin, gabdhaheenni oo uurla oo xanuunsan, hooyooyinkeen oo waayeela oo xanuunsan, aabayaasheen oo baahi gaara qaba oo xanuunsan, wiilasheenni oo mustaqbalkooda aada ogeedeen sidii lagu koriyo wax lagu baray, qaarkood dibadda loo diray, qaarkood dalkii wax lagu baray oo haddana xanuunsan marka ay fayuujir dhisa lahaayeen oo halkaas ku xareysan. Doktorku wuu mahadsan yahay kaalinta uu Soomaali kaga jiro hay-adda Hormuud Foundation. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantiin sidaa u caawintiin dadka aadka u liito. Barnaamijka lagu taakuleynayo dadka danta yar ayaa Hormuud Salaam Foundation maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana ka faa'iidaystay dad aada u fara badan, iyadoo madaxda hay-adda ay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan wax u qabashada dadka danta yar. Zikri Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha